dagaalka waa qaraxay shalay oo dhacay nin baa la dilay ninkii dilay ee waxa lagu dilay saldhiga degmada loo qortayso ninkii dilay waa baxsaday adana dagaal qabiil buu abaabulay dagaalka qabiil dad baa ku dhintay guriga lagu gubay lagu barakacay mas'uuliyad baa ka dhacday hawshaas shaqaaqadeedo nin kale adana xaalay magribi la dilay oo dhinaca asaga ay shalay dhibka geystay dib dambe adana gurigii magaalada ku kala qaybo ka mid baa dadkii gurigooda la gubay galabnimi oo xareysnay baa adana gubeen markaas kadib hawsha way sii socotay saas waag barkii dagaal wadan waa sii qarxay hawshaas hadda waqti dhow bay istaagtay labada dhinacna dhinaca baa hawshii magaalada ka baxay dhinacna hadda magaalada joogaan ma garad waan gartay dagaalkan ma wuxuu salka ku hayaa oo keliya dilkii shalay dhacay mise waxyaabo kalaa jira gudoomiye nin waa garan laanay arrintan arrintan waa garan laanay wax oo mas-uuliyad ayaa ku aragnaa arrintan waxa ay salka ku haysana waan garan laanay waxaas leeyahay ma siyaasad baa ku jirto ma mas-uuliyad kale dabad ka taagan ma wax ilaahay qoray oo iska bilowda waxaan kolley ilaahay qoray ma dhacaane waa yahay garan laanay dagaalkaas gacanta nagu ka baxay anigan kula hadlay saakii ciidan dagaal qaaday oo qori nin aan isla qabsanay mid baa mataqaana gacantaa midigta baa nabar iga gaaray mas-uuliyaddaas waa dhacday deere wax dhacaan baa qorreen waa faray ka baxday ma waan gartay marka tirada dhimashada dhinacyada dagaalamaya marka laga yimaado gudoomiye dadka rayidka maxaa khasaare uu soo gaaray nin shalay ninkaan la diri horta ciidan buu ahaa nin kaleoo ciidanana dhaawac baa gaaray garaabatee islaam mastaakiin iyo cunug ayada ay dhasho nin warayna waa la dilay saaki nafteeda islaam kalaa la dilay alaleeays laakiin dhaawac hadda ilaa afar iyo shan meelaha wey waan gartay dhinacyada dagaalamaya ee hubka wataa iyaga maxaa khasaare oo soo kala gaaray intaad haysaan wallaahi oo wax haddaan kor istaaga ariga ma jiraan laakiin nin isagoo meyd meel laga soo qaaday waa jiraa oo ciid leh oo xaalay maqribkii lasoo qaaday ma garad waayahay gudoomiye 2024 ayaa la marayaa in xilligan degmadii luuq oo ka mid ahay degmooyinka ugu nabdoon gobolka gadow dagaal beeleed uu ka dhaco sababta yaa qaadanaya yaase eedaaleh eedaas waxaa qaadanaya dadkii dagaalka soo qaaday oo saldhigii degmada luuq nin ku dilay haddana dagaal kala qaaday dad shacaabay guryahoodii gubay dad shacaabay ku dilay masaakiin oo naag masaakiin oo xullig wadata ku dilay nimankaasaa qaadanaya dagaalka asaga awoodiis kuwaasi yaa waa yaan carabaabnaa yaan farta ku fiiqnaa waa kuway kuwaasi wallaahi nimanka ayaga kolley waa la heli doonaa laakiin waa dad deegaanka luuq dega waayahay gudoomiye waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in maamulkii degmada iyo ciidamo uu wato magaalada bannaankeeda ay ku sugan yihiin oo milishiyaad ay qabsadeen xaruntii degmada iyo saldhigii degmada luuq taas been waa wax ka jira malahaba yaraatee meeshaan kaala hadlaaya ani xafiiska degmada luuq wey ma garad waan gartay dagaal soo gaaray saldhigga degmada luuq iyo gudaha midna ma jiro wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in siyaasiyiin gobolka gedo u dhashay ay dagaal beeleedka xataa qayb ka yihiin wallaahi anaga hadda kolley cod qarsoon inay jirta maa garanayna laakiin cod muquto oo siyaasiyiin oo degmada luuq ku sugan oo hawshaas wado adee dadka dagaalamaya waa jiraan dad sina wadayaal oo hogaaminayo laakiin dad hadda mas-uuliyiin oo muuqato oo anagaan ku tilmaami karaa arrintaa ma jirto ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii maamulka oo aada hogaaminaysay dagaalkaasi ma ku guuldaraysateen inaad joojisaan ciidamo degmada ku filan oo dagaalkaa joojiya miyaa la waayay gudoomiye kolley wax xarbi ma yaray orodna ma yaro haddee wixii qore way dhacayaan adiga dhaawaca ku soo gaaray bal hadda xaaladaadu waa sidee wallaahi aniga gacanta midigta nabar qori baadkiis liiskiis lagu dhuftay waa taashad baa igu duwan hadda waa dagaalkan rag uun xareysan oo ordu ayaa i jiiray kadibna aniga xafiiska idin baa soo ku soo noqday waxaanae haddee intaa ka badan aniga naftaydaaba khatar ku galay muxuu xalka ku jiraa gudoomiye dagaalkii wuu socdaa xalka wuxuu ku jiraa dagaalka in la joojiyo qaas dambe uu ku dhimanay wixii dhacay waa dhaceen shacabka in la badbaadiyo masaakiinta waxba loo dhimin bililaqa iyo wax lamid aan la samaynin culamuu diinka iyo odayaasha dhaqankana waa isugu yeerin inay arrintan dhex galaan wayna ku howlayihin hadda wayna ku internet balas
وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة